بسم الله الرحمن الرحيم كسو دوادا سوم اي تي توتورياليس يو عشرة دي سيكوالكا عشر كي لباتانات عشرة دي يوغدن بيه اما كي يوغدن بيه وحن كسو قادن اي ني سيدي ان تايبا ليس كلا دودوان ان حكتو دا جوينين ليس ولا سميع وحن استعمال اي ني انر جوين وحن انر جوين واستعمال اي ني مادام ان رب حكو كيدني تايبا لكلا دودوان تايبا ليس كاسن اي ريليت الاسليهين سيدي حكتو دا مركا هل ميل او اسو اقرين كرنا حكت ايدو ميلك لدوان كو استور كريسان ايام وحا اسو بندقين اي هل قاب ما هل ميل كسو بندقين اي وحا انك ساعدي سي انر جوين او انر جوين وحا يسمين ايسا تايبال اس اني حكتو دا اسكسو درتو وحا تايبال كا بوكس حكتي سي كسو درين اي تايبال كا اوثريس كا وحا تايبال كا اوثريس كا سيدو كلا وكسو درين اي حكتا تايبال كا كانتريس كا سدح لاس تايبال ايان حكتو دا اسكسو درين اي مركا qaabka aan xogtooda isugu soo dareynina waxa uu yahay qaab inner join ah inner join waxa ay tahay kaliya xogta matching isla sameeyneysa xogta matching isla sameeyneysa maxaa waa xogta isla oo xuqaha xiriirka ka dhaxeeya labada table xogta labadaasba laga helo ayaa joining isugu soo sameeynaayo inta aan marka joining ka gelin qaabka joining loo soo sameeyna inta aan gelin marka aan select dhaxno waxaan dooraneynay column iska table iska dhamaantood qaabka column iska la soo bandhigi doono hadii aan isticmaalno starka kaliya hadaan isticmaalno dhamaan columniska saddexdan table ku jira waa la soo bandhigi doonaa laakiin qaabka inaga waxa uu isticmaalayna waxa uu ahaa kaliya inaan xadidno columniska la soo bandhigaayo waxaan soo qaadanay title oo ka soo qaadanay table ka books waxaan soo qaadanay sidoo kale price ka oo ka soo qaadanay table ka books waxaan sidoo kale first name iyo last name ka soo qaadanay table ka authors ka waxaan sidoo kale name ka soo qaadanay table ka countries ka saddexdaas ee aqaabkaas ayaan columniska u soo bandhigeynay table walba ee waxaan u assign gareynay een alias name inagoo isticmaalayna as keyword table walba magac gaaban aan u sameysanay books waxaan u sameysanay magac aan ku aqoonsanayno oo kale ah b authors ka magac aan u sameysanay waxa uu yahay magac a countries ka magac aan u sameysanay waxa uu yahay magac c macnaha xarafyaal ama magac u qaadanay alias name ka wuxuu ka saacidaa inaad magac gaaban u sameyn kartid table iska maadaama aan dhowr mar soo celcelinayno magacyada table iska saas daraaddeed xarfahan aan soo celcelinaynaa xarf walba wuxuu u taagan yahay tablekan arkiisid keliya table iska maanaan sameynina xitaa column iska magacyo gaaban waxaan u qaadanay magacyo oo cayiman aan ku garan karna u qaadanay book hadda table ka fiiri columnka title wuxuu ku jiraa tableka books ayuu ku jiraa waxaan u sameynay magac book title ahaan in loo soo bandhigo qaabka uu tableku u store gareysan yahay columnkan waa title magac tableku ka wato waa title laakiin marka xogta arkaysid magacan ayuu wada doonaa waa book title qaabkaas aad u arki doontaa price ka sidoo kale waa caada u soo qaadanay first name ka oo authors ka tirsan iyo last name kana waxay ka tirsan yihiin tableka authors ka tirsan yihiin price ka sa u jeedi tableka books oo ka tirsan yahay bidaas waa books aad u soo qaadanay title ka sidoo kale tableka fiiri name wuxuu ka tirsan yahay tableka countries ka oo si u soo qaadanay name kan tableka qaabkan uu store gareysan yahay laakiin xogta marka la soo bandhigaayo waxa uu arki doontaa country magacaas oo soo qaada xogta soo qaadanayna marka la soo bandhigaayo laakiin tableka marka fiirisid name ayuu ku store gareysan yahay columnkaasi qaabkaas ayaan dhahnay xogta loo soo bandhigo table iska ayaan sheeganay table iskan marka xogtooda inner join join kala sameeynaayo oo la isku soo daraayo qaabka la isku soo daraa waxaan isticmaalnay on sa u jeedid ontaas marka aan sheegaynay waxaan sheegnay qaabka table iska joining kala isku sameeynaayo tusaale ahaan books iyo authors ka waxa joining la isku sameeyaa table ka books oo b u soo qaadanay waxa ku jira column ka author id ayaa ku jira author id gaas hadduu la mid noqdo table ka authors ka id ga column ka id uu ku jira hadduu la mid noqdo xogtaas waa la soo qaadan doonaa inner join ta waxa naga saacid doonta ogow a.id waxa u jeeda eedaas waxaan ka soo qaadanay table ka authors ka metelaysa oo magacaas aan u soo qaadanay id dana waa column ka tirsan table kaas authors ka hadii table kaas authors ka column kiisa id uu la mid noqdo author id ga column ka author id ga ee ku jira table ka books aad uu la mid noqdo xogtaas waxay sameysay matching ayay sameysay matching hadaan maqashid waa ka marka matching marka ay sameynayso marka inner join taasna wixii matching ah ayay soo qaadanaysaa waxaan matching sameynaynin oo aan islaheyn ma soo qaadan doonto marka xogta sidoo kale inner join ka mar labaad soo celinno waxaan dhahnay countries ku soo dareynaa maadaama wadamadaani qoraayaasha ama authors ka
wadamadoodana aan table gooni ku ku muxuu ahaa ku store gareynay waxaan relation ka sameeyneynay qaabka ontaas aad u jeedid country id ga column ku jira table ka authors ka column kaas haduu la mid noqdo column ka ku jira id saa u jeedid column ka id ee ku jira table ka countries ka sidaas countries ee metelesa labadaas kolom haday mid muxuu aha same noqdaan xogta waa lagu soo dari doonaa sidoo kale xogta countries ka ee matching la sameeyneysa authors ka ama qoraayaasha ayaa lagu soo dari doonaa sidaas ayaa marka aan daabacno waxaan ku arkaynay qaabkan aan ku arkaynay marka book title price ka first name ka last name ka country ga qaabkaas aan ku arkaynay een qaabkaasna waxa inaga saaciday marka inner join inner join marka aan ku celiyo waxa ay sameysaa table iska joining waxay ku sameysaa table iska qaab waxay joining isugu sameysaa wixii labadaas table matching isla sameeya matching waxa waa qaabka marka a relation ka isla sameeyneysid xogtaana qaabka matching ka ay sameyn karto oo ah column kaani author id ga iyo id column kaani ee labada table ku kala jira haddii matching isla sameeyaan oo isku mid noqdaan kaliya xogtaas la soo qaadan doonaa sidoo kale countries ka iyo authors ka matching wixii isla sameeyay la soo qaadan doonaa oo waxa la sameyn doonaa country id ga column kaasi iyo column ka id ga ee labada table ku kala jira haddii isku mid noqdaan xogtaasna waa la soo qaadan doonaa qaabkaasna inner join ayaa soo qaadan doonta wixii kale oo aan isku mid noqon ma la soo qaadan doono marka tusaale ahaan marka waxaa jirta qaabkan waa marka qaabka aan isticmaaleynay inner join ka tusaale ahaan oo kale waxaa jirta left join waxa la dhahayaa jira left join inta aan sameynin waxaan ka bilaabaynaa select marka ugu horeysa select waxaan soo qaadanaynaa everything ka soo qaadanaynaa ka soo qaad to kadib hore waxaan sameynaynay table iskan cayimeynay table iska column iska cayimeynay column iska gaar ah ayaan sheeganay clean la soo qaato kuwa kale laga tago hadda waxaan isticmaaleynaa asterisk ama xidig ayaan isticmaaleynaa oo waxaan leenahay dhammaan column iska soo qaado dhammaan column iskaas marka aad soo qaadatid waxaan soo qaadanaynaa waxaan leenahay from waxaa ka soo qaadataa tusaale ahaan oo kale marka waxaan horumarinaynaa table ka countries aan horumarinaynaa xogta table ka countries ku jirta dhan soo qaado ayaan leenahay select everything from countries sidaan marka aan daabacno waxaan arkaynaa wadamadii iyo ID-yooda arkaynaa dabcan ID-gan macnaha ma samaysna qaab ascending order ah ama nidaamsan uma samaysna saas daraaddeed haddii rabtid inaad nidaamisidna order by aad isticmaali kartaa laakiin inta aanan order by gaas isticmaalin xogtaan wadamada marka la soo qaato waxaan rabaa wadamadaasi inaan dhaxno join aan ku sameyno tusaale ahaan inner join aan isticmaalno tokadan inner join aan sameyneynaa authors kan ku soo dareynaa authors ka fiiri waa table kale table kaasna waxa uu related la yahay table kan countries ka because author walba waxa uu leeyahay column ku jira table ka authors ka kaasoo aan ku store gareyneynay id ga wadanka uu dhashay saas daraaddeed marka xiriirka ka dhaxay relation waa marka inner join marka aan sameeyneyno waxaan dhahnay dhammaan wadamada soo qaado laakiin wadamadaas aad soo qaadanaysid waxaa ku soo dareysaa table ka authors ka ku soo dareysaa xogtiisa kuwa matching isla sameeyneysa saas daraaddeed haddii tusaale ahaan oo kale afiirisid table ka countries ka afiirisid tusaale ahaan oo kale 10 wadana inoo store gareysan fiiri authors ka inoo store gareysanna waa ilaa 7 meelahaas author inoo store gareysan saas daraaddeed waxaa meesha ku jirta 3 wadan oo aan authors kooda store gareynin saddexdaas wadan waa laga soo tagi doonaa sababta lagu soo tagi doono inner join kaas waxa leedahay matching misla ahan ma heyno author kaas iyo countries kaas wax related isla ah labadaas country id muxuu ahaa country id ee ku jira authors ka iyo column ka id ga ee countries ka ku jira ma laga helin matching wax isla sameey laga ma helin saas daraaddeed waa laga soo tagi doonaa marka countries ka aan soo qaadano tusaale ahaan marka countries ka aan magac u bixino oo gaaban aan u soo qaadano CEO kale aan u soo gaabsano authors kana aan u soo gaabsano ka soo qaado kale tusaale ahaan oo kale ee aan u soo gaabsano kadib marka aan intaas u soo qaadano on aan isticmaaleyna labadan table qaabka join la isku sameeynaayo waxaan sheegnay table ka countries ka ee aan table ka authors ka aan u soo qaadanayno a dot waxa ku jirta fiiri country id column ayaa ku jira column kaas haduu la mid noqdo table ka countries ka c aan u soo qaadano dot marka aan dhahno id gooda haduu la mid noqdo column kaas id ay ku jira iyo country id ga table ka authors ka ku jira haday isla mid noqdaan inner join taas ayay soo qaadanaysa kuwa aan isla mid noqonin lama soo qaadan doono saana daan daabacna fiiri waxaan arkeynaa
حق بدنا أركينا سأو جديد حق تاني مركا أما حباسنا قابكا طبعا قابكا أولوها بي وقابكا وضمضا أيا لفيري مركا حسين بن أوردر كلا سميناي قدارك تيد كانتريس كوا أسامين كرتا وحدي كرتا إن أوردر باي استعمال كرتا إن هبي سيدو تلاد أوردر باي وحا أسامي ساع إن تيبل كانتريس كا كولم كيس أي ديغا وحاد ونظامي ساع قاب أح أسندين أوردر إني متكوين وضوب مرو متكير وصهر مرو سيدي وكل هوي وكل يريهين لوسو كل هربري من هيد 1 2 3 وسو كل مرتو ساس مركا ان داوعنا فيري وحن اركي دونا ودمدي ايا اركي دونا مركا يو قراياشا ودمداس او دشتي ان ودمدا انو كيتسن وا 10 لكن دمان تود ما اركينه بيكوز قراياشا انو كيتسن 7 اه قراياشا اي ودمداسي او اه قرا والبا ودنكي سريليتر كلا اه اي ماجن اسلا سمينايان حكتاس ان رجونكا قابكاس لو سو قادن دونا وخا لاغ سو تغي دونا ودمدا انان هينين قراياشودا ايا لاغ سو تغي دونا ساس دراد ديدا وخا اركيسا تسوال اهانو كلا ان هانغري اركيسا هانغري وخا اودشتي قراغا اي دي جيسا وان او يحي ويليام فيلر كاسو حكتيس انو ستور غريسن سا او جديد ويليام فيلر كاس تيبل كان واك تيبل ك ان اوثريسكا كولوم كيس اوو دمبي فيري كانتري اي دي جيسا وان وان ساس دراد ديدا كانتري اي دي جا وان وهانغري ساسا لو سو قاتي قراغان لباد كفيري ودنكو او دشتي مخا واي يونايتد كينغدم ودنكاسي وها مخو اها قراغا او دشتي وها واي قراغا اي دي جيسا 3 او يحي قراغاس اي دي جيسا 3 او يحي كي واي ستيفن هوكين ستيفن هوكين مركا افيري سيد كولوم كيس او دمبيا كانتري اي دي او وات مخا واي 2 ساس دراد دي كانتري اي دي 2 وات يا واي يونايتد كينغدم سو ساس دراد دي مركا او سوانيسا كندا قابكاس لو سو قادانا دمان ودمدا ايا لا سو قان دونا لكن كليا ودمدا ان قرايا شود هينو wadamada aan qoraayaashooda heenin lama soo qaadanin intaas marka in qaabkaas waxa xadiday oo dhamaan wadamada loo soo qaadan waayay waxa xadiday waa inner joinka hadaan inner joinka booska ka bedelno oo dhahno left joint aan isticmaalno hadaan dhahno left joint taas maxay sameeyneysaa dhamaan wadamada soo qaadanaysa waxay soo qaadanaysa dhamaan wadamada xitaa wadamada aan qoraayaashooda heenin xitaa way soo qaadanaysa wadamadaas aan qoya qoraayaashooda heynin waxay ku buuxinaysaa booskaasi null qiimaha null value ay ku buuxinaysaa kuwa qoraayaashooda aan heynana waxay ku buuxinaysaa in qoraayaashi xuqtooda saas marka aan daabacno fiiri left join aan isticmaalnay left join marka aan isticmaalno maxay sameeyneysaa fiiri xog aan arkayna xuqto way badan tahay markan xuqta aan arkayna fiiri marka wadanka koowaad waa hungry qoraayaashiisa waa heynaa waa kan xuqto qoraayaashiisa heynaa wadanka labaad waa United Kingdom waxaan haynaa qoraagiisa Stephen Hawking wadanka saddexaad fiiri waa Ireland markaan wadamadii dhamaantood waa la soo qaatay left joint wadamada dhan ay soo qaadanaysa wadamada marka wadankan fiiri saddexaadka ID-giisa 3 uu yahay waa Ireland wadankan qoraagiisa maanan registerayn qoraama ka hayno saas diraadeed waxa lagu buuxinaa waxay ku buuxinaysaa booska null ayuu ku buuxinaysaa qiimihiisa saa u jeedid dhamaan null lagu buuxinaa because wax xog ah oo qoraa ah wadankaas kama hayno ma registerayn macnaha database ka daan sameeyay mana ugu jira wadanka fiiri 4 Canada qoraa ayaa ka heynaa oo ah Colin Weir kaas oo qoraagiisa aan xogtiisa ku buuxinay meeshaas uu jeedin wadanka Italy fiiri qoraa xogtiisa aan ka registerayn ma jiro saas daradeed left join waxa sameeyaysa null ay ku buuxinaysa ana wadanka saa u socotid lixaad ka Turkiga fiiri qoraa ayaan ka heynaa saas daradeed xogtiisa lagu buuxiyay todobo nafiri todobo loo maray soo laabatay ID gan todobo loo maray soo laabtay because laba qora oo kala duwan oo u dhashay wadankan aan jira labadan qora fiiri Donna iyo Gregory labadan qora waxay u kala dhashteen isla wad isla United States u dhashteen labadooda saas daradeed sababta United States loo maray waa arkaysid waa marka xogta qaabka marka xogtooda marka qoraayaal maadaama aan labadaas ka heyno qoraayaashi ayaa booskooda lagu buuxiyay wadanka Japan qoraa kama heyno null ayaa lagu buuxinaa wadanka Germany qoraa waa ka heynaa Jonas qaabkaas lagu buuxinaa toban Russia qoraa kama heyno null ayaa lagu buuxinaa qaabkan in xogta loo soo bandhigo yaa naga saaciday mataqaana waxay naga saaciday left join left join qaabkii uu shaqeeyay safiiri marka waxay leedahay waxa soo qaadata dhamaan wadamada soo qaado horta marka ugu horeysa dhamaan wadamada xogtooda dhan soo qaaday kulada left join left join waxa leedahay waxa soo qaadata xogta table-ka left jira ee bidix jira oo ah countries-ka saas daradeed countries-ka dhan la soo qaadan doonaa kadib waxaa join lagu sameyn doonaa left join-ka waxa leedahay waxa join ku sameysa table-ka authors-ka qoraayaasha joining ku soo sameey
لكن waxaa jirta qoraayaasha wadamadooda aanan haynin iyo kuwa wadamadooda aan hayno kuwa wadamadooda aan hayno waa la gartamaajin isla sameeynaan xogtoodu arkayna laakin kuwa aanan haynin wixii ku buuxinaysa nal ay ku buuxinaysa in rajoyna da isticmaashid ma ba arkaysid wax nal ah because wixii kasoo tagaysa wadamada aanan qoraayaalka haynin kasoo tagaysa saas daradeed in rajoyn sababta xogtu u arkaysid كوبان او ان وحنا لا ودانين لكن ليفت جوين marka استعماشيد ليفت جوين waxay soo qaadanaysa kaliya qoraayaasha dhamaan waxay soo qaadanaysa wadamada waxay sidoo kale soo qaadanaysa dhamaan qoraayaasha ay soo qaadanaysa laakin wadamada ayaa ka badan qoraayaasha oo ah 10 wadan iyo 7 qoraa saas daradeed 3 wadan oo aanan qoraagooda haynin ayaa jirta saas daradeed waxay sameeyneysa booskooda qoraayaasha nal ay ku buuxinaysa ليفت جوين qaabkaas ay sameeyneysa intana marka waxa soo qaadana waxaan dhahnay everything soo qaadaan dhahnay waxa sameyn karna marka inaan joining ku sameyno bookiska hadda waxaan sidaan iskula sameynay kaliya wadamada iyo countrieska waxaan sameyn karna inaan dhahno left join kale inaan dhahno waxaan left join kale ku sameynayna bookis aan left join ku sameynayna table ka bookis left join isticmaalayna la socod table ka books marka aan dhahno books waxa uu soo qaadanayna magac tusaale ahaan oo kale waxa uu qaadanayna alias name b ya soo gaabinayna kadibna waxaan on dhahayna books marka aan rabno inaan table kan ku soo darno ogow countries ka books ka xiriirka ma dhaxeeyo laakiin waxaan ognahay authors ka country books ka inuu xiriirka dhaxeeyo saas daradeed marka margin baasla sameyn karnaa oo waa ku soo dari karnaa xogtan laakiin xogta qaabkee lagu soo daraa fiiri xogta intaan ka soo baxda resultiga intaan ka soo baxa oo dhan ayaa waxaa loo soo qaa lagu soo dari doonaa books lama fiirnaayo wadamada kaliya ma fiirneysid ee waxa fiirneysa wadamada iyo authors ka dhan markay xogtooda wuxuu ahaad arkaysid ah daati aan soo bandhigaynay xogtaasi ayaa books ka markaan left join lagu sameyn doonaa xogta inta ka soo baxda ee dhankan leftiga ka soo baxda ayaa waxay noqonaysa in join lagu soo sameeyo books ka books kan qoraayaashi iyo books ka relation ka dhaxeeya saas daradeed maxaa sameyn karnaa waxaan dhahaynaa hadii books dot author id ga uu la mid noqdo table ka authors ka column kiisa id ga haduu la mid noqdo waxaan dhahnaa fiiri waxaan soo qaadanaynaa books ka hadii author id ga ee table ka books ku jira uu la mid noqdo table ka authors ka column ka id ga ku jira order by dan mar walba iska tagnaanaysa oo table ka qaabka oo id uu kala horeeyaa loo soo bandhigaa hadda intaana marka aan daabaa u fiiri xog badan arki doontaa laakiin xogta arki doontid markaan waxay noqon doontaa awl waxa ahayd waxaan soo qaadanaynay dhamaan wadamada kadibna waxaan left join ku soo sameeyneynay qoraayaasha xitaa waxa soo qaadanaynay wadamada aanan qoraayaashooda haynin hadda waxaan micnaheeda sameeyneynaa intaan marka aan dhahno oo xogtaani aan soo qaadano waxaan left join ku sameeyneynaa books kadibna books iyo authors ka ayaa relation isla sameeynaa authors waxa arki doonaa xitaa qoraayaal oo waxa jira aan buugaagtooda keydinin oo aanan wax buug ah qorina meeshan ku jira saas daradeed iyaga xitaa waa la soo qaadan doonaa booska books waxa lagu buuxin doonaa nal because qoraaygan xogtiisa in la soo qaato left join waxay leedahay dhamaan xogta qoraayaasha soo qaado oo inta ka soo baxda resultigaani dhamaantood soo qaado resultigan qoraayaasha kaliya ma la ogow waa resultiga intaani left join ka isla sameeyneysa ee countries ki authors ka dhamaantooda ayaa la soo qaadan doonaa qoraayaashaasi ayaa buugaagta left join la sameyn doona oo lagu soo dari doonaa buugaagtooda xogtooda laakiin ogow markaani waxaa jirta qoraayaal aan buugaag qorin ayaga marka left join taas waxay sameeyneysa nal ay ku bixineysa booska books ka nal ay ku bixineysa xogtaan waa arkayna marka daabacno hadaan daabacno fiiri marka waxaan arkaynaa xog tiro badan dabcan saa u jeedid table kan fiiri marka waxaan ku bilaawnay country id ga country gan id gisa wan u yahay hungary qoraagiisa waan heenay information kan waan naqaanay qoraagan fiiri marka qoraagan saa u socotid information kiisa marka ka baxdid waxaan arkaynaa xogta buugaagta arkaynaa it means qoraagas buug ayuu qoray oo ah buugan title kiisa u yahay introduction to probability theory and its applications ayuu qoray buugas ayuu qoray buugis ka brais kiisa iyo xogtiisa meesha tan ka arkaynaa qoraaga id giisa buugas waxa qoray fiiri qoraaga id giisa u yahay 1 saas daradeed hadda fiirisid table ka hungry qoraaga ku jira id giisa maxaa waa author id ga 1 waa saas daradeed waa la soo qaatay marka
xogta saasay maajin isku sameeyneysay. United Kingdom xogtiisa sidoo kalena idana waa la soo qaato buug ayuu qoray oo waxaan arkeynaa United Kingdom in brief history of time ayuu qoray buug ayuu qoray buug isku xogtiisa arkeynaa. Laakiin fiiri marshan wadankan triga fiiri Ireland qoraana kama heeno buug oo qoraana ma heeno madama aanan qoraaga heenin buugna ma hayn karno saas daraadeed kolom leenkan dhan roogan dhan waxa is qabsan doona nal ayaa lagu wada buuxin doonaa saa u jidid qaybtaas dhan waxay noqon doontaa nal ay noqon doontaa lefty joint waxay ka saacideysa inay booskaas nal ku buuxiso en qoraaga aan fiiri meeshan afar Canada Canada qoraaga u dhashtay Colin Weir xugtiisa waa keedinay wadankan qoraagan u dhashtay xugtiisa waa heena laakiin buug oo qorama heena fiiri yes buug oo qor waxayna qoraagan waxa uu qoray buug la yiraahdo information visualization and perception for design qaabkaas ayuu qoray buugaas ayuu qoray aan ka socono wadanka shanaadka Italy qoraama heeno saas daraadeed buug oo qorana ma hayn karnaba nal ayuu noqonaa meesha dhan and Turkey fiiri meeshan wadanka meeshan fiiri marka wadanka Turkey waxa u dhashtay leenahay qoraagan ID-giisa oo 6 yahay and Ethem qoraaga xugtiisa haynaa markaan fiiri laakiin qoraagan xugtiisa fiiri Ethem wax buug oo qorama lahan xugti fiiri buugta nal ayaa ku buuxsan booskiisa saas daraadeed wax buug oo qorama hayno micnaheedu waxay tahay left joint waxay ku buuxinaysaa nal ay booskaas ku buuxinaysaa saas daraadeed sidoo kale fiiri wadankan United States laba mar uu soo laabtay sidii hore United States laba mar uu soo laabtay waxay tahay laba qoraa oo kala duwanaa u dhashteen labadaba qoraagu xugtooda waa heenaho labadan buug ay kala qoreen secret of history principles of economy ay kala qoreen leenahay saas daraadeed saasa xugta markuu arkeynaa Japan ma ka heeno qoraa kama heeno buug oo qorna kama heeno saas daraadeed xugta nal ay isku buuxinaysaa booskaas Germany qoraa ayaan ka heenaa Germany waxaan ka heenaa qoraagan qoraagan buug u qorma heenaa aan fiirino left joint-ka hadaan fiirino buug u qorma heeno qoraagan saa u jeedid wax buug u qorma heeno qoraagan u dhashtay wadanka Germany saas daraadeed booska maxay noqonaysa nal in lagu buuxiyo kan ugu dambeeya waxa uu yahay wadanka Russia qoraa u dhashtay ma heenaa maya wax qoraa ah ma heeno wax oo buug oo qoran ma hayno saas daraadeed booska waxa lagu wada buuxinaa nal ayaa lagu wada buuxinaa xogta in qaabkan loo soo bandhigo waxa inaga saaciday left joint waxay ku leedahay qaabka xogta joining la isku sameeynaayo ay joining u sameeyneyso waxay leedahay marka koowaad fiiri select everything aad ahna soo maahan everything ga waxa xadidi kartaa daadid book title iyo waxaan soo qaadan kartaa laakin select everything from countries wadamada dhana la soo qaadan doonaa horta marka koowaad kadib waxaa la sameyn doonaa left joint waxa waa waxaa lagu soo dari doonaa authorities-ka lagu soo dari doonaa wadamadaasi qoraayaasha xugtooda laakiin ogow wadamada aanan xitaa qoraayaasha xugtooda ka heenin oo aan qoraa u dhashtay heenin wadamadaas xitaa waa la soo qaadan doonaa ogow saas daraadeed xugtaasi meesha countries-ka aanan qoraayaashooda heenin nal ayaa lagu buuxin doonaa qaabkaas marka intaan la soo bandhigo oo intaan xogta la soo bandhigo arkaysi xogtan qaabka loo soo bandhigo qaabkan ayaa haddana waxaan sameeynay left joint kale inaan isticmaalnay left joint ka waxa waay xogta intaan result intaan ka soo baxaysa ayaa waxa joining kale lagu sameeynaa qaab left joint ahaan lagu sameeynaa xogta bookska bookska iyo authorska relation ay isla yihiin oo ah bookska iyo authorska waxaan ka garan karnaa table-ka books waxa ku jira author ID aan ka hedinaynaa saas daraadeeda author walba oo xogtiisa meeshaan waa soo qaadanaynay authoriska dhan waa soo qaadanaynaa xogtooda books ayaan joining ku soo sameynaynaa left joint laakiin bookska waxaan soo qaadan doonaa authoriska buugaag qoray iyo authoriska aan buugaag qorin labada waa soo qaadanaynay saas daraadeeda maxay noqonaysaa marka in wixii buugaag qoreenna buugtooda xogtooda aad aragtid wixii buugaag aan qorinna meeshii xogtooda aad ka arki lahayd buugaagta nal lagu bedelo tusaale fiiri meeshaan haddaan qaybtan dambe ka dhigo inner joint haddaan ka dhigo fiiri maxaa dhacaya qaybtan dambe inner joint haddaan ka dhigo fiiri xogtu way koobnaan doontaa markaan waxay sameyn doontaa marka ugu horeysa wadamada dhan la soo qaadan doonaa kadibna qoraayaasha ayaa joining lagu sameyn doonaa qoraayaasha aanan xitaa wadamadooda keedinin wadamada aanan qoraayaal ka heenin xitaa waa la soo qaadan doonaa xogtaas marka joint intaas la soo qaato inner joint ka way xadideysaa waxay leedahay xogtaas meesha ka soo baxaysa resultiga inta ka soo baxaysa
ayaa waxaa join ku sameynaysa box laakiin kaliya buugaagta qoraayaashooda aad haysid ayaa ku soo dareysa saas daradeed xog waxa arkaysa meeshaan oo muxuu ahaa koobana arki doonta xogta koobana arki doontid waxay noqonaysaa inner joinka caadiga la mid noqonota waxa arkaysa inner joinka caadiga isticmaalaysay oo waxa arkaysa wax nal la'aan ah wax nal ah meeshaan ma ka arkayno because nal inaan arki weyna meeshaan maxaa inaga xadiday waxay inaga xadiday waxay tahay inta marka aad wadamada soo qaadatid countries kana marka aad countries ka soo qaadatid aad authorities ka join ku soo sameysid dhamaan wadamada kuwa xataa qoraayaashooda ay haysid iyo kuwa qoraayaashooda aadan haynin aad isku soo dirtid inner join taasa waxay ku leedahay waa xadidaa xogtaan marka books ayaan joining ku sameynaa laakiin ogow books aan joining ku sameynaayo kaliya books ka qoraayaashiisa qoraayaasha buugaagta qoreen ayaan u baahanahay kaliya inner joins waxa xadidaysa marka qoraayaasha buugaagtooda inoo keedsan kaliya ayaan rabaa meesha maxaa ka bixi doona marka qoraayaasha aan buugaagta inoo keedsanayn iyo qoraayaasha aan wadamada aan qoraayaasha xogtooda keedinin it means book na xogtooda kama heyno kuwaas ayaa saas ku bixi doona saas daradeed maxaa arki doontaa marka qoraayaasha buugaag qoreen iyo wadamada ay u dhashteen qaabkaas ayaa marka xogta ku arki doontaa xog waxaa arki doontaa marka aanan lahayn wax nal ah nal value aanan lahayn arki doontaa qaabkan iyadana marka aad samaysidna way ka saacidaysaa inner joinka marka inta ka samaysid marka saas samaynaysaa tusaale marka inta hadaan lefty usoo celiyo fiiri inta lefty aan usoo celinaa books lefty joinaa ka dhigaa inta waxaan ka dhigaa markaan inner join maxaa dhacaya fiiri isbeddel ka dhacaya markaa muxuu yahay waxaa la soo qaadan doonaa wadamada xogta markaa way isbeddelaysaa haddana waxaa la soo qaadan doonaa wadamada waxaa join lagu samayn doonaa authorieska laakiin ogow inner joinaa isticmaasha qaabkaas waxay samaynaysaa countrieska waxay soo qaadanaysaa wadamada keliya wadamadaas aad haysid qoraayaashooda inner joinka wadamada aad qoraayaashooda haysid keliya ayay soo qaadanaysaa saas daraaddeeda meesha waxaa ka bixi doono qoraa muxuu ahaa wadan aanan qoraa ka haynin xogtiisa meeshaas ma ku arki doontid nal value dhinacan waa uu ka baxay inner joinkaasa marka aad ka xadideyso intaan xogta kasoo baxda fiiri marka ayaa waxaa left join ka samaysay markaan left join aa samaysay books ayaa kusoo dartay oo waxaa tidhi xogta intaan kasoo baxda ayaa waxaa joinin ku samaynaysaa bookska xogtooda it means waxaa meesha kasoo bixi doonta qoraayaasha buugaagta qoreen buugaag qoreen iyo qoraayaasha aan buugaag qorinba waa arki doontaa xogtooda nal ayaa lagu buuxi doonaa maadaama left join books aa dhahday bookska dhammaan waa lasoo qaadan doonaa xogta buugaagtaas qoraayaasha buugaagta qoreen xogtooda waa arki doontaa buugga ay qoreen kuwa buugaag aanan qorinna xogtooda waa arki doontaa nal ayaa muxuu ah lagu buuxin doonaa waa arkaynaa marka aan daawacna fiiri sida aan sheegnay meeshaan waxaan arkaynaa wadamadii dhammaan waa lasoo qaatay wadan walbaba qoraagiisa aan hayno ayaa lasoo qaatay wadamada aanan qoraagiin lama soo qaadanin nal value meeshaas ka baxay oo because inner joiner meeshaas ku xadidnay haddaa fiirina marka fiiri qaybtan kale haddaa fiirino waxaan arkaynaa nal ayaa meeshaan ka arkaynaa because buugaagta marka aan kusoo dareynay tablka xogtaani aan kusoo dareynay waxaa jira wadamada sida ethan oo kale qoraayaasha saa u jidid buugaag aanan qorin ethan buug ma qorin qoraagan kalena buug ma uusan qorin saas daraaddeeda xogta waxaa lagu buuxinaa nal ayaa lagu buuxinaa oo because left join aan isticmaalnay qaybta markaa books joining ku samaynaynay xogtaan inta kasoo baxda ayaa joining waxaan ku samaynay left join ahaan waxaan ku samaynay bookska xogtooda saas daraaddeeda waxaan arkaynaa dhammaan buugaagta ayaan arkaynaa xogtooda sidoo kalena waxaan arkaynaa dhammaan authorieska xogtooda authorieska buugaag qoreenna buug ay qoreen xogtiisa kuwa aan buugaag qorinna left joinka maxay samaynaysaa nal ayay ku buuxinaysaa haddaa inta inner join isticmaashid waxay noqonaysaa idminis xogta aa arki doontid waa wadamada qoraayaashooda ah haysid iyo qoraayaasha aa buugaagtooda haysid xogta qaabkaas ay noqonaysaa sida aan muxuu ah inta samaynayno kale qaabkaasna waa nal xog nal la-aana arki doontaa oo aad dhammaystiran wax nal ah malahan meeshaan hadda saa ujeedid xogta arki doontid waxa ay tahay xogta buugaagta aad haysid xogtooda iyo qoraayaasha iyo countrieska wixii margin isla sameeya keliya oo ah wadamada qoraayaasha aa ka haysid iyo qoraayaasha aa buugaag ka haysid intaas joinin marka laysku sameeyo ayaa arki doontaa xog dhammaystiran oo aanan la soconin inner joinka qaabkaasi kaa saacideysaa marka left join waxay samayn doontaa
ماتشين وحي إسلا أهل أوضة تيبل أي سوق هذا نسا وحي أن ماتشين إسلا إيه نل أي كوب وحي نسا إنر جوين نم حي سمين نسا وحي ماتشين إسلا أه أي سوق هذا نسا كديا وحي كتاكي سا وحا أن ماتشين إسلا نقنين وأن إسكو ميد نقنين مر والبنا قابك التيبل إسكا جوين الإسكولا سمايو وحا إن نقنسا قابك أن أنت سأجدد كلام كان أي كحريرة يعني لبضة تيبل مرة لبوا إن رجوين إيه لفت جوين لبضة أسبا وحيو بهين تيبل إسك إنه ريليتر إسلو النقضان قابك ريليتر كإسلو النقضان عيانا وإن كلام ميدان لهلا إن فيديو إيه مركوا أو دير هذا مرة بإنو إنا سي دير أيو لكن وحا ربا إن حقها إنا شكو ديديد مركان إنا عدي سميسي هذا إنت لفت جوين كان كسو كوبنو لفت جوين كان أركيني كليا هذا وحا ربنا إنا أركتد inaan xog soo bandhigtid xogta aad soo bandhigaysid waxaa soo qaadanaysaa kaliya qaabkan aad u cayimaysaa waxaa soo qaadanaysaa kolomyo gaar ah soo qaadanaysaa tusaale ahaan oo kale waxaa soo bandhigaysaa xogta wadamada countryga wadamadaasoo buugaag qoreen muxuuna buugaag aan ka hayno it means waxaa wadamada aan qoraayaashooda buugaag ka hayno ayaa soo bandhigaysaa مبه نديد قراياش إنا مركان نتوستيد اسكو داي إنا كيني كرتيد كويري غاس وحاربنا إنا كيني تيد كليا ودى مدى حكتو دا كوا سو عن قراياشو دا بوغاك كهينو ساس دراد دي دا ودى مدى حكتو دا اي بوغاك تو حكتو دا ايا سو بندي يسا ومبه نين إن رجوين استعمال يسا دبعنا داكوسي قشو ومبه نين لفت جوين وحاس كليا ودى مدى aan qoraayaashooda buugaag ka hayno sida u soo bandhigi lahayd xogtan okay haddan si fiican ku sii tuso xogta aad samaynaysid qaabka aad u samaynaynay marka aad ka soo qaadatid dabcan aad u sahlan tahay waxa raba xogtan kaliya inaad soo bandhigtid inaad soo bandhigtid wadamada iyo buugaagta xogtooda bis inaad soo bandhigtid wadamada wadanka Hungary buugaana ka hayna it means qoraa u dhashtay oo waxa jira buugan qoray wadankan waxa jira buugan ka heenaa oo qoraa u dhashtay ayaa buugan qoray wadankan kale buugan ka heenaa oo qoraa u dhashtay ayaa buugan qoray wadankan kalena buugan ka heenaa qoraa u dhashtay ayaa buugan qoray qaabka saaradna ina u soo bandhigtid wadamada aan qoraayaashooda buuga ka heeno xogtaas qaabka loo soo bandhigaa ina samaysid isku day qaabka sna samaysi isku day marka waa dabcan simple way sahlan tahay hadda fahantay wixii aan samaynayna hadda fahantid wadamada inaad order baa aan isticmaalay ascending order ID gooda ayaa ascending order ahaan u sameeyay saas daraadeed Hungary United Kingdom Canada qaabkaas inay isugu xigaan wadamadana muxuu ahaa buugaagtana muxuu ahaa aad kaliya tusisid xogta uma baahnayn authorka qaabka inaad u soo bandhigtid isku day marka query aad kortid waxa samaynaysaa kaliya query-ga ayaa soo koobiyeynaysaa commentiga soo dhigaysaa query-ga lay soo koobiyeynaysaa qaybta commentiga ayaa soo dhigaysaa video-ga si aad marka macna u sameysid isku day marka inaad sameyn kartid cashirkan marka meesha ku sameynaa cashirka xiga ino balan ah oo bilaahi toofiq.